gudoomiyaha gobolka awdal ayaa ka qayb galay buug sharciga garsoorka lagu hago oo maanta lagu qaybinayay garsoorayaasha xeer ilaaliyayaasha heer gobol iyo heer degmo waxaana buuggan uu fududaynayaa shaqadooda u garsoorida dadka dacwadaha horkeenaya maxkamadaha gudoomiyaha maxkamadda racfaanka sahal axmed dayax weerar ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo faa'iidada uu leeyahay waxaan ugu haynaa buugaagsha wax oo wax ka taraysa xeerarka ciqaabaadka aynu ku shaqayno hadday tahay buliiska xeeraalinta qareemada iyo garsoorka halkan garsoorka ama garsoorka waxaan ugu haynaa buugaagsha wax oo wax ka taraysa xeerarka ciqaabaadka aynu ku shaqayno hadday tahay buliiska xeeraalinta qareemada iyo garsoorka waxa weyaan nin walba xukuumadaad gaarayso sidoo kalena xeer ilaaliyaha iyo xogayaha gobolka ayaa ka waramay buugani gudoomiyaha gobolka awdal maxamuud saleebaan cali rabaax ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaashu inay ka faa'iidaystaan buugani kuna dhaqmaan isagoo ka hadlayana uu waxa uu yidhi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo maanta noogu yeedhay inaan halkan kala soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo buugan oo runtii cadaaladda wax badan ka tari doona taasoo aan ognahay in dadaal loogu jiro sidii cadaaladda loo sugo rag cadaalad waaye sidii cawsha kareya waxa weeyaan dhaqankeennay ahayd cadaaladdu diinteennay tahay mas-uuliyaddayda saaran bay runtii tahay aydin u xil saaratiin ummadda wejigeeda koowaad cabadda kugu badan yahay oo waynu naqaanaa dhaqanka dadkeenoo ka duulman laftigiisu imika haddaad sheelka tagto oo aad kii wax dilay tiraado maxaa lagugu xiray waxba buu odhanaya isku soo wada duubo buugana sharciga ee loo qaybiyey xeer ilaaliyaasha iyo garsoorayaasha ayaa ku soo beegmaya wakhti ay xukuumadda somalilan dardar gelinayso dib u eegtaanka garsoorka lagu guda jiro wafdixiyo laki t v-ga qaranka magaalada boorama